iyadoo ay socoto waanwaantii u dhaxaysay hoggaankii hore ee BSF iyo ciidamada ka amar qaata Puntland ayaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdulaahi Dani waxa uu jeneraal Maxamuud Diyaano ugu baaqay in uu mustaqbalka dambe fiiriyo. Waxa uuna tilmaamay in aysan jirin qof ka awoodwayn sharciga kuna daydo waalidiintiisii oo uu Dani sheegay in ay u soo shaqeeyeen dalka. Madaxweyne Dani oo sii hadlaya ayaa sheegay in waxa ka dhacay magaalada Boosaaso aysan ahayn wax xilligan laga filayay in ay ka dhacaan haddii amarada ka soo baxay dowladda la qaadan lahaa aysan dhici lahayn. Dhinaca kale, Dani ayaa odayaasha Boosaaso ugu baaqay dhankooda in ay ka qayb qaataan xalinta dhibaatada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bare. Waxaan halka ugu baaqayaa agaasimihii hore BSF oo runtii isaga walaalkiis aabihiis waqti badan dalkan difaaciisa ka soo qayb qaartay taariikhda cirib dameedka inuu iska xumeyn. Waan u naseexeynayaa dadka Puntland, qof kasta heerku raba ha jooga, waxaa ka weyn bulshada, ka weyn sharciga, ka weyn dowladnimada, ka weyn. Ma suuroobi karto inuu qof walba yiraahdo meesha aan ka shaqeeyo haddii layga bedelo anaa qaadanay ceeb weeye. Weliba dadkii dowladnimada lagu tirinayay oo ku soo dhintay oo waqtiga dheer ku soo bixiyey fal noocaas inuu ka yimaado runtii ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa anoo aan rabin inaan hoos u daadigo, wixii dhacay waa wax nagu wada dhacay, waa wax naga wada dhacay. Khaladka iyo eeda waqtigeeda iyo goobteeda ay leedahay maanta isma eedeerino, maxaa yeelay waayeelkeennii, caruurteennii, hooyooyinkeen ayaa waxay fadhiyaan geedo hoostood. Waxaan rajaynayaa inuu damiirku danqado, waxaan rajaynayaa inay bulshadu danqato, waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah ee hadalkoodu saameynta leeyahay ee aan hadallada ee dhiilada ah mararka qaarkood ay ka soo yeerayaan inay ka waantoobaan. Zakariye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.